madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu maanta isugu yeeray isla markaana kulan gaar ah la qaatay shir gudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada mudane Saleeban Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyasha labada xisbi mucaarad ee UD iyo Wadani kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay shir gudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo gudoomiyasha asxaabta mucaaradka ayaa daarnaa sidii qaran ahaan talamidaysan looga yeelan lahaa arrimaha ku soo kordhay mandaqada geeska Afrika maalmihii u dambeeyay waxaana la isla gurfeeyay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa la iskuna dubnaan lahaa qaran iyo shacbi ahaanba sidoo kale waxa kulankaasi laysugu hoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay in la dhowro midnimada iyo isku duubnida shacabka reer Soomaaliland meelna looga soo wada jeesto danta guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland cabdisamad jaamac axmed cabdisamad geere telefishanka yaryar magaalada hargeysa